madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafti balaadhan oo ka socda Kongareska waddanka Maraykanka oo safar shaqo ku yimid Soomaaliland. Ugu horreyn madaxweynaha ayaa waxa uu waftiga xog waran guudka siiyey horumarka ka hana qaaday Soomaaliland 30 sano ee u dambeeyey, isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo qoraysu dhiib lagu soo gaadhay halkan, taasi oo iska kaashadeen shacabiga iyo dowladda kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasi oo sababtay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Soomaaliland ku hogaamiyey nasa dimuqraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamkaba. Marka loo eego dalal aqoonsan haddana gaaray himilooyinkan wali ka hana qaadin Afrika ee dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan, ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliland. Waxaana kulankan lagaga wadalay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mintaqada, horumarinta dimuqraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, xubnaha waftigu waxay madaxweynaha iyo shacabka kuga mahadnaqeen soo dhaweynta milkaha iyo maamuuska ku dheehanta ee lagu qaabilay markay dalka soo gaadheen, waxayna ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqata dalka, iyagoo ballan qaaday in warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliland ay geyn doonaan Kongareska waddanka Maraykanka ay matalayaan. Sidoo kale waxay xuseen in Soomaaliland ku taallo goob istaraatiiji ah, kuwaana ammaanantahay arrimaha doorashooyinka ay qabsatay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weelanayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Maraykanka, iyo agaasimaha macadka nabadda iyo xalifta khilaafaadka. Waftigan oo maalintii shalay dalka yimi waxay kulamo muhiim ah oo gaar ka hara la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada ururada haweenka jaamacadda Hargeysa, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gudaha ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta qaranka ee deegaanka. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.